warka soo baxay taliska ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada milatarigu ay fashiliyeen weerar qorshaysan oo Al-Shabaab ay doonayseen ay ku qaado garoonka diyaaradaha ee degmada Barawe ee gobolka Shabeelle Hoose. Weerarkan ayaa la fashiliyay sida dawladdu ay sheegtay kadib markii ciidanku ay heleen xogta halka ay ku sugan yihiin xubnaha Al-Shabaab ee abaabulay weerarkan ay doonayeen in ay ku qaadaan garoonka diyaaradaha ee degmada Barawe ee gobolka Shabeelle Hoose. Warbaahinta dawladda Soomaaliya oo soo xiganaysa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga qaybtooda gobolka Shabeelle Hoose ayaa baahisay in ciidamadu ay fuliyeen weerar jidgal ah isla markaana lala bartilmaameedsaday xubnaha Al-Shabaab, kaasoo sababay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac kolkii xubnaha Al-Shabaab ay doonayeen inay weerar ka fuliyaan magaalada Barawe. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya General Odawaa Yuusuf Raage ayaa xaqiijiyay in ciidanka uu adeegsanayo ila dhanka sirdoonka inay ka hortageen isku day weerar oo ku soo wajahnaa magaalada Barawe, gaar ahaan garoonka diyaaradaha oo ay saldhigyo ku leeyihiin ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka oo ay ka mid yihiin ciidamada militariga ee fuliyey weerarkan sida la tilmaamay la fashiliyey. Jeneraalka ayaa waxa uu sheegay in dagaal labada dhinac ku dhex maray duleedka degmada Barawe in ciidanka dowladda ay u suurto gashay inay dilaan ugu yaraan shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaabkii diyaarinayay weerarkan ay qorsheynayeen inay ku qaadaan garoonka diyaaradaha ee degmada Barawe. Sidoo kalena waxa uu xaqiijiyay in ciidamadu ay la wareegeen hubkii ay ku hubaysnaayeen xubnaha lagu dilay weerarkan qorsheysan ay fuliyeen ciidanka dowladda federaalka ee ka hortagay qorshihii Al-Shabaab ay doonaysaan ay ku weerarto garoonka diyaaradaha ee degmada Barawe. Degmada Barawe waxay dhowaan marti gelinaysaa doorashada xildhibaanka ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, waxaana halkaasi ka howlgala ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM, kuwaas oo ku jira foojignaan dheeraada oo la xiriirta ka hortagidda isku dayo weerar oo Al-Shabaab kaga yimaada, maadaama degmada deegaano badan oo hoos yimaada ay Al-Shabaab maamulaan. Sidoo kalena saraakiisha ciidanka dowladda ayaa waxa ay sheegeen in ay si dhow ula socdaan guud ahaan dhaqdhaqaaqyada deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeelle Hoose Al-Shabaab ay maamulaan, iyo sidoo kale in ciidanku ay si taxadar leh u sugayaan ammaanka goobaha muhiimka ah oo garoonka diyaaradaha ku jiro. Xulin Cabdisiibe, Muqdisho. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Somaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees tayo waa Telesom.